dhawdeel waxaa jira qaar badan oo idin ka mid ah inay iminka soo gaaray waraaqii codeynta King County musharaxiin soomaaliya ayaa sanadkan ku jirta cawaalo faarax iyo cali seego cawaalo u ordaya city council kent iyo cali seego u asna board of siyaara u ordaya marka waraaqda markay kusoo gaarta codeynta sidan ayay u egtahay meelka ay kolley kusoo gaartaan filaya marka waxaa ugu horeeyaad samaynaysaa waxa weyaan waa inaad marka hore furtaan labada musharaxna aad ka heli kartaan magacyadooda meesha ku qoran musharaxiintan ayaa saa muuqata bejka ugu horeeya iyo bejka labaad ayay ku kala qoran yihiin board of siyaara caliseego saa arkaysaan waa qalin madow ayaa isticmaalaysaan qalinkaa madow ayaad ku calaamadaynsaysaan musharaxaad doonaysaa inoo codaysaan marka waa inaad marka hore aad kala doortaan musharaxiinta aad doonayso labada ugu muhiimsan waa labada soomaalida ah marka fadlan qalinka madowda isticmaalay iyo ku kala dooro dabadeetana waxaad samaynaysaa bej kale ayaad u rogaysaa horeri wax alla wax lagaaga baahan yahay male waxa weeyaan waa labad musharaxiinta baad dooranaysaa sida cawaalo ka muuqata halkan isaga ugu horeeya musharaxiinta halkan ku jirta caliseegana bejka ugu horeeya ku qoran yahay markaad dimuqraadigana halkaasaad ka dooran kartaa waxaad samaynaysaa markaa saa u doorato musharaxiinta haddii aanad calaamadin musharaxaasi ma soo baxayo marka fadlan waraaqda waa bejka ugu horeeya bej kale aad keliya markaad codayso waxaad ku leedaysaa un bashqadan inta bashqada kadibna koraad ay ka seexaysa haddaana seexin codkaaga lama tirinayo saasaad ugu reysaa bashqadan waa la socotaa wax alla wax lagaaga baahaya ma leh aan ahayn seexaaga iyo musharaxa doonaysa inaa codayso musharaxiinta u ordaya sida dalkan ayaa waxaa kale ah cawaale faarax oo city council u ordaya magaalada kent iyo calashiiga oo board of siyaara marka halkaas informationkaaga ku qoran waa seexaysaa maalinta taariikhda inbaad ku qoraysaa anto kadibna waad laabaysaa boostaad ku riyaysaa wax alla waxay kaaga baahanta male saad sumbanta u qaadi baad ku riyaysaa boostada Thank you.